السلام عليكم أصحابي وعليكم السلام. مركا مفوا هاي مركا أركتان عشرة ذا نيتو تفضلن قاعد وأخريا كوعي العليا سياد ولا قبصتان أي تيذا كلام سبسكرايب نصارة سيادة وقفنين مر على مركا نسوق لينو تادا كسو دوادا عشركا طبنات حق قريها كسو دوادا عشركا طبنات حق قريها. Welcome to lesson 10 about housing. Welcome to lesson 10 about housing. Guri noocee ah ayaad degan tahay? Guri noocee ah ayaad degan tahay? What sort of house do you live in? What sort of house do you live in? Waxaan deganahay guri dabaq dheer ah ee dabaqa labaad ah. Waxaan deganahay guri dabaq dheer ah ee dabaqa labaad ah. I live in a flat on the second floor of a tall building. I live in a flat on the second floor of a tall building. Waxaan leenahay saddex qol oo jiif ah, qol fadhi ah, jiko iyo musqul. Waxaan leenahay saddex qol oo jiif ah, qol fadhi ah, jiko iyo musqul. We have three bedrooms, a sitting room, a kitchen, and a bathroom. We have three bedrooms, a sitting room, a kitchen, and a bathroom. Waxaan siinaa kirada dowladda hoose bil walbo. Waxaan siinaa kirada dowladda hoose bil walbo. We pay rent to the council every month. We pay rent to the council every month. Wa inaan dibna korontadeena gaaska iyo biyaha saddex shirkadood oo kala duwan ayaan kala siinaa. Wa inaan dibna korontadeena gaaska biyaha saddex shirkadood oo kala duwan ayaan kala siinaa. We have to pay for our electricity, gas and water to three different companies. We have to pay for our electricity, gas and water to three different companies. Wa ma lihin beer no gaar ah, laakiin waxaan leenahay balakoon. Ma lihin beer no gaar ah, laakiin waxaan leenahay balakoon. We don't have our own garden, but we have a balcony. We don't have our own garden, but we have a balcony. Waxaan qabnaa wiish, laakiin mararka qaarkood ma shaqeynayo. Markaas waa inaan isticmaalnaa jaranjarada. Waxaan qabnaa wiish, laakiin mararka qaarkood ma shaqeynayo. Markaas waa inaan isticmaalnaa jaranjarada. We have a lift, but sometimes it is not working, so
so we have to use the stairs. We have a lift, but sometimes it is not working, so we have to use the stairs. Waxaan leenahay deris aad u wanaagsan ee inta badan na caawiya. Waxaan leenahay deris aad u wanaagsan ee inta badan na caawiya. We have very good neighbors who often help us. We have very good neighbors who often help us. Dukaamada iyo iskoolka caruurteyda way ii dhow yihiin, waan u lugayn karnaa iyaga. Dukaamada iyo iskoolka caruurteyda way ii dhow yihiin, waan u lugayn karnaa iyaga. The shops and my children's school are close by, so we can walk to them. The shops and my children's school are close by, so we can walk to them.